nin daraahim haysto qayilay dan iyo yeelkiisa nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii horiyay waa iga dambeeyay duul ku jirinaya digsina aan ku shubano cagaar daanka ku arushay dabaalnima halkaasay degto doqoni waa hoogtay anigu waxaan bildhiibsanahay jaadku totally meelaba inaan ku wanaagsanayn xag diimeed xag dhaqaale xag shaqo xag caafimaad xag mujtamac midnaba inaan ku wanaagsanayn qofkan jaadka cunaya dadka aada buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha hadday noqoto hadday guri noqoto oo had iyo jeer cidlu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda taasina dhibaato ayay u keentaa waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotaba labadaba way leedahay wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhicitaan inay soomaalidii noloshii ka dhacaan waxaana u badan dadka noloshoo ka dhacay dadka qaadka isticmaala ninkii haddii uu qaylo waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo oo yacniga dee waa kan iska waktigiisii u qaybsami maayo madu hurdo iyo madu qayl ayuun bay noqonaysaa qoysaska dhibaatada uu u geystay wax la koobi kara ma ahane dumarkii iyo raggii waa uu kala diray ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka soomaali haddana waxay tiraa laba qaawan isma qaado qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyaha kan kalena ma qaadi kariyo amba naag ha qabo waxba uma tari karo ama nolol kale ha raadsado iskool ha dhigto amba ha dhigto waxbarasho amba shaqo ha raadsado waxba ma tari karo qofkii dee markii uu biisi ka dhigay ee uu biisi yahay qofkii habeenkii habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo habeenkiina jiifo saamalihii uu ku jiro dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqo baa ma intarees karay inay uma baxaayo calool mareed ciddiisiya calool mareed asoo cagaargato cuna ciddiisiya calool mareed asoo cagaargato cagaar cuni leheed intaa cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey intaad cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba ku soo dhawaada t v-ga caalamiga ee somali cable waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka tacaalaaba galab walbo isniina xilliyadan oo kale aanu hawada idiin soo maran jirnay barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku ka fogaadaan dhibaatadaasna ragaadisay oo dhallinyaradeenna curyaabisay ayaan galab walba waxaanu isdhahnaa talow maxaa xal ah sidee baa looga hortegi karaa waxaana tusaalaynaa annagoo kaashanayna culummada abwaaniinta buraanburka gabayga nooc walba oo macluumaad anagoo adeegsanayna ayaanu bulshada usoo dhignaa barnaamijkaas somali cable ugu talagalay inuu uga qayb qaato wacyigelinta bulshada dabcan qaadku wuxuu galo iyo wuxuu gudo waxaa la oran karaa waa waxa keliya ee ninka soomaaliga ahi qof walbo soomaaliga ahi yaqaana ama uu og yahay qaadku khasaare mooye wax dheefo inuusan lahayn sidaas abwaano horaa ka hadlay diinteenna islaamkaaba mamnuucdo xaaraan badciya ku tilmaantay nin walba oo cunay waana ka markhaatiya anigana igu daro maanta waxaan idiin haynaa abwaan soomaaliyeed aan ku bilaabino barnaamijkeenna cunay soo arkay dhibta eegay yah waa maxamed saleebaan waraabe oo iminka ku sugan hargeysa 1991 ayuu gabaygan habeen la kor istaagay intuu saa u eegay bulshada iyo sida laysu dhexyaacayo waxaan odhan karaa waagaas dhibaatadu intan way ka yarayd bal 1991 iyo jaadow adigaa leh habeenkaa uu qaadka ay tustay murqaanta markaa jaaro adigaa leh waxay tidhi hooyaraaye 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 hooye hooyaraaye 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 hooye ninka jaad cunaa waa inuu jahoda gurayo wax kastuu jala waa inay kala jixirtani
urugiyo chamalkaga uu ka checheriyayu subbuu kugudusa kaga daran jirin razazede mar wadaadiyo kuu chachaban chala kugu raadi jeegaan iyaga oo aho weliba kugu jeelan wiru ku jireyaa inaad diru la joogdaayeen war melchikoo jiklaaga soo dhigo uniyuu jugu namaaxiyuu salaadanaa dadkii jiri tuugu baaday wuxuu ku jireyaa inaad jiri taastaayeen naftu jecel adduunyo oo inay jirito wadawi sharmaadada aroortii dadka uu camalu jaanqaadi wuxuu ku jireyaa inaad guriga jifdaayeen qodadkaoo qofkaadu buu jeclay janab maacaruulay adiga oo jabkiisi oo ogaa shilicsaantiisa wuxuu ku jireyaa kaco jeex labaad gabooyeen wuxuu ku jireyaa kaco jeex labaad gabooyeen jirmooyiyo xilliga aan arlada xidi kasoo jeedin sidii xiidan shaanantoo amrayoo jidahuri taagan wuxuu ku jireyaa inaad joogto laamigaayeen warjinabayaaban shuuciyo caruunjado waadigaali jimicsiiyo taahaan halaynjado waadigaali shareexo iyo cay aan ku karinjado waadigaalo baryo aan marnaaba joogtaninjado waadigaale sadog jeebka laaga baaran karo jado waadigaali afkoojii la suumiyo jilidan jado waadigaali midab johoradiisii baktiday jado waadigaalo jidlabaatan jiirayo jacatiday jado waadigaale kuwo raxmadoo xirkaa kaa jirtiyo joof xunaadigaali jeeb aan la caasta loo dayn karay jado waadigaalo ku jar oo hadhow tanaashahay jado waadigaale manmaam aan jidlo waayahay jado waadigaale qofku jecel jawaab ha uu dalicin jado waadigaalo axdi jabayn nurqaan baan ku jiray jado waadigaale oraamo jilbaha dhaafayiyo sheegadiiyo burta wartaarooga oo aan la jarin jado waadigaale weligiiba jeel aan harin jado waadigaale jibba beenoho laguna jixin jado waadigaali ehebkaaga jaajuusu noqo jado waadigaalo jahri iyo aqoon aan kurin jado waadigaale war afartaa jeheyayee haddaan jaanigaaligu afartaa jeheyayee haddaan jaanigaaligu masunala jeclaysiyayaa nala ku jaanqaadi majidkii ilaahbaa si fudud looga wada jeestay ma kun jaani fuulayuhu jaadku naagu reebo ma intuu jabkaa nagu dhusanu jooja gaaran weyne warsii arisha dheer helay caleen jilicsan mugdaaqnay jaree abaad intuu nagu xido aanu jaari weynay darsumadaa shidkadiimiyaanu joogto ku ahaanay
kasto markaan ugu jeclaa tababiyeyday la'aantii jawaab guraamiyan sheegin kari waaye ma sidii wax shaanshaaman baan jiibka qaaban waayo shaanshaygiyoo igeen minaan shaadka waada siiyay war ma jawaan fallaagu soo guraa tohoraa daydaasi oo jeebkaygu keligii miyuu jayayuu ahaagu machinkii say heesayaa shixin shixibigay war jeexabaayeedahay miyaa la igu shimbiyey intuu dumaari jeedado miyaan shudhoora waayo shalfiaan lay qarini soo anigu man jireen waxbayaana diida jiidan nine geji maa tahay ochiilkaygana deera kaachaani kufuway iyagaabay jaajabshay kumama jaleeceen waxuu hadalka joogaa haddaan shaqmankii helay hadiyaarankaa shariimata lagu jeclaysiiyey oo aanan jeel baad dhigtaayeedii uga tuujiyey oo aanan shaafi u bedelin jilicsanaanteeda oo aanan jeclahaa ku sidaa jiilka ku abaadin oo aanan dhiig buu shaqayeeshaynas ma caluulin oo aanu dhiig buu shaqayeeshaynas ma caluulin oo aanan qoom buu jamraday diinta kaaga jeedeen aanan qoom buu jamraday diinta kaaga jeedeen oo aan ifaalkiyoo jinkii jiru dhalanayn waaye warsoog duniiga joogo aan jirin jaahiliyooma soog duniiga joogo aan jirin jaahiliyooma halkaa maasadaa iyada ahi hanoo joogto ee shaadow adigaale aad iyo aad ayuu mahadsan yahay maxamed saleebaan waraabe oo hargeysa ku sugan aad baanu ku salaamaynaa dee maxamed waxaan leenahay 1991-kii waa goorma dhibaatadu intan way ka yarayd marka waxaan leenahay bal mar kale tawriyada gar kala baxo yaa mar kale qaadka inta soo qabsatid bal xaaladda hadda hargeysada aad joogtaba tusaale usoo qaado bal meesha ay marayso iyo meesha kasii dhacayo iyo haadaamaha iyo baabuurta waaweyn ee jinnigu watee jidadka loo banayay markay soo socdaan halkaa ka beegsan leeyahay abwaanka aad baana u salaamayaa cabdiqani maxamed cali oo magaalada hargeysa jooga gabayga ay la soo sheergareeyey la soo wadeegay ayaan adna aad ugu mahadcelinayaa wuxuu yidhi saddexdaada jeebkaada baaro jaado adigaa leh subxaanaka yaa cadiim baan maqlan jiray ilaahu ha naceebayn dhinaca kale waxaan rabnaa inaan wiigan idinla wadaagno wararkii ugu dambeeyey waddanka soomaaliya waa koonfur galbeed soomaaliya waa magaalada baydhabo aeroboorkii la odhan jiray number 10 oo muddo sanada ah 6 sanada ka hor ah ugu dambeysay diyaaradda kasoo degto ayaa dib loo furay waxaase ayaan dararaa in lagu furay diyaaraddii u horreysay ee waday diyaaraddii qaydka ahayd maalinkii shalay ahaa halkaasna ay ka bilaabateen runtii tartan hor leh oo ka dhex bilaabmaya number 10 iyo muqdisho diyaaradahu dhinacyo ku badanayaan arrintaas dabcan waxaa aada usoo dhoweynaya beeraleyda meeruga oo qaadka ganacsada oo ganacsigooda dee dabcan inuu u baaho oo u ballaarta doonayo waxayse dhabarjab ku tahay caruurta soomaaliyeed ee cir iyo dhulba looga keenay awalo dhulku kasoo geli jiray haddana cirka kasoo galay arrintaasna waxaan leenahay laga hortago maxay kula tahay marka daawada adiga calqaaga iyo taladaada iyo fikirkaaga waa muhiim sidee baan uga hortegi karnaa sidee baan waddankan uga garabtari karnaa ma isdhiibnaayo ma dhahnaa sida dadka qaar ma dhahaan warbaahalkan siyaad barraa joojin waayo adeero lama joojin karo miska daynaa haddii uu sidan kusii socdo maxaa inoo soo baxaya
هدي ويلبا سوماليا وقاد كعنا هي هملا نرالات كأمال كرات سنة يا أم يهيك سنة يا أي نقطة حقين كيلة شاد كهلا كهلا تدنا أي ينصو صار دونا الدنيا دو واحد عن رجال بيت invest on future مال قش مستقبل كذا معنى هذا ما هي تقله مال دي جو سراسير دسو معنى هذا وحوي للي رحية وحبرتي ودون كل هيك ستة أو ضياع شر يدنا هذا شو عمرك السعودان هل كاسي وضع إلا صو صار هدي وقات كيالو أو سيد أسمانه والمقدس هو قصو دجو أو بيدا بكدجو أو قال كعيا كدجو للي يرد إن موهيلن نك مسؤول كمدحوينها وكل أرتينه قتلنا يوح الله على وحي دنت ضد يضلك كشرته كتاب شام سع شام عساس كعنته وصاري وحن كل أرنا يا مجا إلهي إن قتليه وح الله على وحي كشرته دنت ضد يضلك الصوماليين إله بعد كل شيء كشرته إن دراغو الدوم كي رجال بادو لن ممنوعي إن دراغو ميدل إيستي لن لقى ممنوعي the only country in fact ودنك كلي الدومك دروغو الدوم كي من نوعي دياردو غرون كود انترنشنال اي كسو دغتو نوت مر معها لبان معها سدح اي طبان دياردو مالنكي ومغدش انترنشنال ايربورت اسكادا عدك لأي تركي ايربورك دي سيبا ان لها تاقي او لها واتس ديس دياردو تركش ايرلين با واحي ولول كموجسي اني كدكتو او كقرب دغتو ميلا اي كدكيان دياردو قاد وضو وان انشورن كجرن waa maxay marka caruurteen asxaanka aanu sameeynay dadku adduunku sideeyay noo arkayaan waxaan mar walba la dhahaa masuuliyiinta Soomaalida waxay dhahaan waxaan ka codsanaynaa international community iyo European Union laakiin ma ogihiin madaxdu waa inay fahmaan European Union iyo international community qaad waa mamnuucday adigana waa ku jeeday inaad bulshada ku sii deysay oo budgetka aad ka dalbanay sidoo leedahay new deal hana la siiyo intaas oo lacag hana la siiyo ka badan inaad qaad ku cunto adduunyadu way ku jeedaa أولاد الصومالي سكريسة الله اللي يان لي هاي أنا اللي جورت قبل الكاس بالقف قهرية بنفكر كيسة السلام عليكم السلام عليكم أول المقع عقب إيش كسلس وكم قاعد قف كاس إن هديسة إنه سيدن كوس عنه وإنه سكدا يلسنه هدي ديار ده قاعد كسيرة سوسو دجال وحصوب حيا ويلي ليرير وهبت أوقاتك وح في عنوها يستا، وأن هملا ضو أنت حاجات كيلة جاذا كيشا، سيدمان ضل كل سكرنا أمرك، سيدمان أساقين كل راعي كرنا، برلمان كصوماليين، وين السويديان 2014 لما كنا يافري تونك بشي نوفمبر بهيد، مركي وضدك كيني أوقاتك بيرتاهي، أي كسر صارين ميرا ريجوليشن إلا حكمية قاتك استعمال كيسة وضدك كي جديد، محار حل ما نذرنا جديدي، مثلا غيابا. laga sii ka tagayna wax leedii ugu dambeysay inay hadheer motion keenan shacabku idinku maxaad oran lahaydeen xilbanaad inay motion keenan ad u yaraan qaadka magaalada banaankeeda loo saaray halo salaam aleekum qof ku xiga aan halo salaam aleekum ah walaal magacaaga meesha ka soo hadlays ya ayay walaal magacaaga soo daa fikirkaaga يا سهولال وكم غليا انا اذن انا قحمه هاي نكاس قد كيسا تليفونكو سي فعن ما انا مقلين او هب انه نو سو نقدو ان كل قاد كو خوين يهم بولها وانا ملينيا يا اسمه ورن نبا انت سو ورن قاد كفيعني هلا السلام عليكم السلام عليكم تي في قاعد نقعد داون إنسان فضلا نسك قابية إن وح صوص على البرنامج كقبل قبدي سقيبتي للي يرد أما عرورته إن قاعد كا يدبتون قيسة وحنا كلها بالهرطه عرورته هلك إيسو فريسية شاك كانوا هي مانتا ها قف كوعي قالوا السلام عليكم واكو مقلة يا ولا التي في قاعد نسك قابي قاعد كتلفن كإجلاس صعو أي سودة؟ أنا أتبنى قحمة هيك قبل لا أصنع، وحد
سميسان فضلاً إسكا قابية تيفيغا إن قدكا تلافنكو نوما حريركا نومها قاقيو هدي أنا نسبق لنا. السلام عليكم. عليكم السلام. ولا لي مقا عقي ماشا كسو هالليس يا سودا مقا عقي ماشا كسو هالليس مقا عقي حانا بلندن عنو هاي محاكو درسان لايد قادك يورت انجريس كمان لقر ريست والله اولا هو لقر ريست إلهي قير هاتكي أدئي إن الله لإنتي كاقايد كشي كان بيكي وان إجيب دعين لي هدان لما عادت كلندن كنون جزاك الله جزاك الله ودن كيبا la raba iyaguna hooyooyinka inay ciil baxaan kuwi wadanka joogay arinta maxaa ka oran lahayd wallahi waxa weeye horta wadanka lagu wax badan waxa waaye waa nal ku reeriyay geeskaas waana midna ugu tala galay inaan dadka iyagu ciiso horumar sameeyaan aad iyo aad baa umaad santa canab khayr allah ku siiyo waana ku faraxsanahay runtii hooyooyinka soomaaliyeed waddanka ingiriisku inay ka raysteen inay ayuutooyin badan ku jiraan inay habi yihiin inay qoslayaan inay reer ku dhaqan yahay inay odagii shaqo tagay inay caruurtii aabba yeesheen inuu reerkoo dhan himiladoodu ya xajkan isku soo aragnay qoysas badan oo soo xajiyey oo leh alxamdulilah maal odagii baana la socdo ka raysan nabaalka qof ku xiga halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum waan usoo noqonayaa qofkaas qadka taleefankana u soo noqonaya fadlan markaad qadka soo gashid iska gaabi TV-ga si aanu xariirkeenu u hagaago waxaa idiin soo socota qaybta dambe ee barnaamijka aan ugu talagalay sheekadii caruurta iyo qadka oo aan maanta idiin hayo moogaanina leeyahay dhalinyarada yaryarna weliba kuwa soomaaliya joogana ii soo fariisiya sheekan u hayaa insha allah qaybta ugu dambeysa barnaamijka ayaanu sheekadaas usoo gudbin jirnaa sheekada waxaa la yiraahdaa waaba waxaa jiri jiray wiil yara oo qaad cunay oo faraxsanaa oo u haystay inuu qaadku yahay wax fiican halkaas aanu ka sii wadi doonaa isoo fariisiyaan idin leeyahay waa sheeko ana u haya isoo fariisiya caruurta yararka gabagabada barnaamijka inta ka horeysa waa ani adige maxaa xal ah maxaynu ka yaalaa mooshinkaas sideebaa lagu gudbin karaa baarlamaanka iyo xildhibaanadu mooshimo badan oo halkan yaan laga hadlin iyo arrinta tan iyo kan iyo goboleedyada iyo khilaafyada iyo waxaas mooshino badan oo noocaasa la geeyey ma la gaaray waqtigii la odhan lahaa mooshin xalaala oo dadku u riyaaqaan oo xildhibaankii geeyey lasoo dhaweeyo oo ah mooshin qaadka lagu xakameynayo in baarlamaanka la geeyey ma mudan tahay mise waa iska daynaa oo sideenaan isu dhibnaa dabcan caqliga saalimka ayaa noo diidaya waxaan leenahay meel aad joogtaanba waa in laga hortagaa waddan dhan oo annual budgetkiisa ama miisaaniya sanadeedkiisu waxaa ka badan la leeyahay inta qaad loo qaato caqli maaha waddan dhan oo meel alla masaajidkii iyo iskuulkii iyo jaamacaddii horteeda qashin qaad lagu gadayo caqli maaha waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso kale General Hospital hospitaalka ugu weynaa oo magaalada hortiisa wax lagu gadaa qaad marka waa meeshii caafimaadka gadaysay cudur horteeda ku gad dadkii xanuunsanaa oo beeshinka ahaaba harsan la because daaqadahoodii baa wax taagan dad waalan oo wii iyo waa iyo lacagteediisi iyo dadku leetiga isku dhegan marka waxyaalahaas oo kale regulation war magaalada naga saara aada baan ugu ammaanayaa runtii degmaha loo aqoonsadaana leeyahay magaalada Carmo gobolka bari ku taalla oo noqotay magaaladii ugu horreysa Soomaaliyeed oo gabi ahaanba qaadka iska joojisay dadkeedii inta tashadeen odayaasheedii tashadeen hal baabuur baa sheeni jiray oo garowga kasoo baxo Boosaaso u socda baabuurkiina waa loo diidabay inuu istaago dhalinyaradii ka cuni jirtay magaalada inkastoo magaalo yaro soo kobcayso oo sii ballaaranaysa tahay haddana waa dad iswada yaqaano ehela inta loo tagay baa la yiri iska daaya waxa kale aad bay ugu ammaanayeen waana tusaale ku dayasho mudan in sidaas oo kale qoys qoys degmo degmo tuulo tuulo in looga hortago magaalada labaadan runtii halkan aan ka magacaabay ama magaalada Galdogob oo iyadu regulation u samaysay dhinac bay sababko meel yaroo qonqola oo magaalada geeskeeda ah bay ku jiraan dadka qaadka cuno hangool laba garoon laa halkaa loo hayaa halkaas ma soo dhaafi karaan waa la yaqaanaa meeshooda weliba qofku markuu usii socdo saas inta loo fiiriya laadeer meeshay u socotaa bal allah ku sii aruuri psychological attack yacni maskax weerar baa lagu hayaa way adag tahay wiilka Galdogob jooga inuu qaad barto sababta wuxuu arkayaa magaalada 800 boqolkiiba oo hal dhinaca
ووضع ضوضاء على العد ووضع فريش ووضع إلك على العد والنور هي وعصر كسلات يمسك كسر بحان ملاس فريستا يدد جبتي وبقول كي وطن عمشان يطن مجال ذكاء يا أو أن الأمنين أو أن شقينين نمن كان كلامه ونمن أرضي ونمن شرف له ونمن مسات زيادة كحرنه مرك إلما هيري مرك بيأدس كل حكره وحك على أركيا ما شرتي تدك أنت هذي بدنايو سيدا ونرجع أنت حميد مد أبتيجي سواري موي أنت بدن حتى هدا محمد لوشين مدة أنت ونعكسن بالراعية صابتها already مسكحين بروح على لطسي شد كان وشدك ونرجع يهرمك شد كان وشدك قاتك يقشنك يفعل حمضة إيو يا القوس بربرك إيو and تمرك الصومالي يقلبتك هذا الرواينا يدورك هذا أرنتك قاتان رنتي وحيلا قوة وين وبربرك قوة وين دمستك فعلا زي عم القوة ضجالك بربرك قويس ككمدة بلقد كتلف كان يجينا هلا السلام عليكم أولا المقع وعليكم السلام عبدو أقصده ولا المقع عاجة عبد حسن هي عبدو واقع يقات كور I am a girl. شام عدد عصوبة ماشى لقفر يا كاشدة أقويان وين ده دليل اللي جوا عقلي أذ بقول ما تصنت عبد الوق إن عبد الله إن أذ ياد بقول ما تصنت إن قف كل حاجة نيجي يا دنا إن ألو السلام عليك السلام عليك السلام والله إسكت قاعد تيجي سوتة عليكم السلام ألو ها هو اكو مقله يا ولا لسودا الو ان فضلا سي حرير كان اسمغل او هاغاغو قدك مركا سو غشان تي في غس كغابي مهم ما ها ان العد كاغ مقشيد اني با قدك تلف كا دغه مقليسا قف كخغان ايغيا الو السلام عليكم وعليكم السلام ولا لسودو مقاتيتا واسك لفتيسي walaalkan ku salaamaya ma garatay waan gartay magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Shaamac Suudiga ma garatay haye waniyo aad baan barnaamijkaaga wada dhacay ma garatay haye dhalinyaro Ilaahay ku soo dirana waan oo chat ka joojisay ma garatay waan gartay walaalka waa cun jiray aniguna aad ma garatay haye laakiin muddo imika intii Yurub laga joojiyay ma cunin insha Allah isbeddel gaar ah war isbeddel gaar ah oo aan tahay de waxna soo toobi karay ma aheyn aad raag raacay ayay qaar waxaan kugu bogaadinaynaa barnaamijkaaga iyo waa barnaamijka weyn wada leeyahay ma garatay waan gartay barnaamijka uu ku qoban ma aha barnaamij Soomaaliyeed oo ku qoban ilaahayna khair badan ku sii mar allaala marka ku arko ku duciyo wax ilaahay ilaahay wax khair qaba si ninka wadaaga ma garatay aad baad mahadsan tahay Cabdinaasir khair allah ku siiyo arintaaduna dirgelin weyn bay tahay walaalaha Soomaaliyeed ee ku jira maadaaba aniga adigu baa inuu jabka soo marnay ee hadda qaadka waxa quman u haysta maxaad ku oran lahayd laba kelmad baan ku oran lahaa haye kelmad ugu horeysa horta waxa weeyaan taab nin qoray nin ma arkin wax sanaha uu yahay uu yaqaanaa qofka sidoo shin ka muuqataa agard maanta wax wanaag marka ku dhex jirto qoshaar bay ka muuqanaysaayo ilaahay oo mid soo kugu dhigay kana saar si wado laakiin wax khasaare qof qofku ku jiro tushiilay ka muuqataayo chaadku inuu khasaare yahay ummadu waa war ogsoon tahay aan oo iyo yaa jaal ku roon yahay wax allaala wax uu ino qaybina ma jirto agard aan khasaarii soo la wado ogsoon yahay dibtiisa midnimadu waxa weeyaan war waxaan sideeyay inuu u toosin karnaa waxaan sideeyay inuu haddii aan ku roo yahay inuu hortay karaa marka anigu waxaan ku talin lahaa maadaama dadka qurbaha jooga iyo dadka wadankii jooga
وكلا سامي برينها أو قفقة قربها تشوغات يا ما الشقاء ما يسكون حمق ذا بحسن يا لكن إنك ودن كي تشوغ السوق يوداتي وحيو ملك توي يلا لما يدوروا ينظر ما تروى كيني يتوب يا كيني يتوب يا عندي باطل أنا قد حيسا يا على ودي أنا قد حيسا دوينو دريني كرينا مركا رامش رامش كان هريه وابن حيت هديا لكور روجي والإلمها إنا كدنا يرى بعض سبب إحنا قصوات وسوق فكرية سيدار لبعضهم دور وجودها aan hadda la ku roon yahay aan Ethiopia iyo sidii la waxan door kiniya ugu dirta waa khasaare weyn weeyaan aad iyo aad aad iyo wixina inaan laga baalin baa muhiim ah waa culimadeena dhalinyaradeena dumarkeena chaadku ibta uu leeyahay anigu ma rabo inaan halka ka sheego oo weyn wada ogsoonahay in xumaayay nimaan xumaan boo wala wada ogsoonay chaadku ibta leeyahay aad iyo waxaan dooniga awalo ilaa aniga ku dheeraanay telefoonka waa waxaan waa dibaato weyn bareenay dibkayna soo gaaray weyn oo ogsoonay sideeyeen ugu hortagnaa sideeyeen u xidhi toojnaa sideeyeen dadka ugu wacyi gelinaa aan wixii wax dadka Soomaali wax badan koor wax ka dareemaysa wax yaroonaya waxaan mir lama wada toojin karo war waxaan khasaaraha uu leeyahay iyo toojinta uu leeyahay wax ka badan dibta iyo khasaaraha uu noo keystay ka badan mid maal iyo mid nafsadba wallahi walaal baan ku qaraarayne aan qaajiyay aan wada keenay markan joogay baalka waa taataaban jiray oo waan jiray halka qurbaha markan inay ayaa soo gaayay oo shaqo ahay laba cashaar fasax laba cashaar fasax ay maalin qayb jiray maalinta kale la hurdi jiray anigu toddoba cashaar shaqaynaya ayaa shaqadii ku noqon jiray maalinta dambe shaqadii aan tago qeyladi soo wax shaqo kale adiga aad baad ma sadtahay si aanu dadka kale marka inaad waxaan kugu dhigi gelinaya barnaamijkaaga aad baan kugu taageerayaa aan qofka ilaahay soo diray ee dhammaan Yurub ee u dhaqdhaqaaqay inta kugu taageertay aad baan maxay haystay ugu hadlayaa aad iyo maasan tahay si aan fursad u siino dadka kale waad idin salaamayaa aad warbaahalka chaadka idinka toojin insha Allah aad baad maasan tahay walaal aad baan ugu faraxsanahay fariintaadana dhirigelin bay tahay inta ku maqleysana waa daawo maqleysay weli lama hayo ninka aha soo hadlay iga markaatay weli lama hayo taariikhdu ma sheegin lamana arag lamana maqal qof inta qaad waayay ama iska daayay ka shalay wa one reason oo la oran karo loogu dhiirin karaba bal waxaad ku qasaareen ka war alxamdulillah qof walba xarig ilaahay u dhowa masajidka shaqeyso hankiisu weyna ya ragga hata la qarar qaarba ah gursada lagu kar waayay ingiriiska ragba hada rabaa inay labaayo ya indhib cayib badan baa jira bal qadka taleefanka u gudbaya ayaan qof ku xiga halo asalaamu calaykum madam ah walaal magacay weesha ka saalays assalamu alaykum boosaas ka soo leeyahay walaal boo haye boosaas isee lagu yahay isbitaalka qaadka hortiisa ma laga qaaday hello soo dhow walaal boosaas isee lagu yahay ariyad waxa uu fiicnaa boosaas waxa weeye xaqiiqii ka galay waxaan xusuustaa waa arinaan labadeeda in dad ku soo arkay isbitaalka boosaaso horteeda in arintaas oo kale wasaaradda caafimaadka baaqaas waan u dirnay Puntland meeshi caafimaadka loo beegsanayo hadii cudur lagu horgadayo waa xaq kuma aha dadka xanuunsan ya marka waxaan leenaa war bal walba hadaan xal kale leelin isbitaalka hor qaada masaajidkii weynaayo magaalada hortiisii yacni qofkii salaada ku jira waswaas galayo naa lacagteediisii iyo dad kuleetiga isku dhegan subhaanak ya cali wax la qaban karo oo realistic ah jira hal maalin oo lagu dhaqaaqaa ku filan
الله دو ونا غلا تركنا جاستينا يو قشن كينا يو هرقدينا يو ان علماء يو غنا عصتد انت حرار الله ورنسو غنا عصتد العقت بحيسو سلق لوغورة جيلا لحالك هو قبت ويسامين كرتا بوساسو مدى كلام بورينا ينا بندر غاسم انترنشنال ايربورت ايربورت كان دوان لفرايو ان لغور تاقو وان runtii la sheegin intaana barnaamijkii taleefannada ugu gudbin waxa la gaaray qaybti caruurta caruurti wadii soo diyaarisay baan u maleynayaa caruur ay soo farista diyaar batiin ya mise waxa yar baan idin suga u yara waayay bal hal iyo kool hal qof iyo laba qof intaan u yaranayo ee caruurta wadanka joogta daawanaysa halkan ay soo farista dhe ee waad mahadsantiin qolayinkiina fadhiya waa idin soo noqonaya hal daqiiqo isugu adeer ha ka cin meeshaada ka kicin qof ku xiga halo salaam aleekum assalaamu aleekum ha walaalay assalaamu aleekum soo dhaw aa ku maqlaya zay haye waa wax korno qabayaan waa ku maqlaya soo daahde wax korno qasaan oo ima maqlaysan ba miya haa wax daawanaynaan iyo korno qasaan walaal la tv gaaga hadda bastiis ahaan u maleynaya anigu ya tv yar miyaa soo hadiga war waa tv ga baal ya alladaas wax sheegayo kor lamaan arag codku waa kor aad iyo aad baad maadsan tahay aad baan idin salaamayaa reemadu go'dhan iska gartay galka ayaan u maleynaya en waxaan soo gaar rabnaa qaybta caruurta waxaan leeyahay caruurta isoo farista wax yar isuga diyaar ma tihiin ya ma bilowna caruur ay caruur waaba waxaa jiri jiray wiil yar oo edeb lahaa oo dugsigiisa iska aada oo iskuulkiisa dhigta maalin maalmaha ka mid a buu inta suuqa soo aaday wuxuu arkay dadkii oo dhan oo qaad cunaya markaasuu asna xoogaa qaaday meel ka soo qaatay wuu faraxsanaa wiilku yaa wejigiisa ma u jeedan gadaal u celi igu noqo wiilka wejigiisii wuu faraxsan yahay wuxuu u haystaa yaa inuu wax fiican yahay wiilkii wa weynaaday saaxiibo kaloo xunxun buu bartay sawirka kale aan u gudubno midka kale aan u gudubno wuxuu bartay saaxiibo xun kuwaasuu la fadhin jiray asagoo yar baa wejigiisii dhammaaday wiilkii asagii oo dhan baa isbedelay dariskii oo dhan hooyadiis wuu iska oyn jirtay alla wiilkaygii maxaa ku dhacay iskuulkii ma aado wuu weynaaday naag buu guursaday caruurtiisiiyo cagacad buu wax allaala wuxuu helo jaadku siisan jiray waa dhibaataysnaa dhibaatadaas ku koray dadkii oo dhan baa dayn ku yeeshay xaafadoo dhan lagama xushmayn jirin meeshuu maro waxaa la oran jiray waa cali cunaaye meeshuu maro waxaa loo haysan jiray dayn meeshuu maraba waxaa la oran jiray waa kii habaarnaa caruuree wiilkii yarka haye ficnaa hadda meeluu ku dambeeyey maka horaysaan mooyuhu qaad ku tuntaa ilkihii baa ka dhammaaday awlaad ma dhalin asaagiisuu ka haray casharkeenna maanta waxaan ku soo qaadanayna waxa weeye caruuray haddiinaad doonayn mooyahaas inaad wax ku tumataan qaadka ha isugu dhowaanina meelaad joogtaanba intaan kanoo ku kala ku kulmi doonno maalinka dambe oo isniintana iisoo fariista halkan sheeko kale oo la yidhaahda sheekay sheeko nin baa waa qaad cunay baan idiin hayaa waa inoo isniinta dambe markaad soo cashaysaan guryaha soo furfariisataan halkaas iisoo fariista waa shanta galabnimo ama laascaanoo joog ya ama garowa joog ama goldogob joog ama muqdisho iyo suuqa bakaaraha joog shanta galabnimo marka la gaaro hooyo waxaa dhahdaa sheeko sheeko barnaamijkiiyaa soo galay anaa sheeko idiin haayo ya qof ku xigaan fiirinaya qadadka taleefanka gabagabadii baa lasoo gaaray arrintii mooshinka xildhibaanada maxaynu ka yeelnaa halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum qofkaas waa ismaqla weynay aad baan uga xumahay gabagabadii barnaamijka lasoo gaaray arrinta mooshinka xildhibaanada soomaaliyeed mooshin la yidhaahda xalaal mooshin oo qaadka lagu xukumaynayo oo ayrabarada looga diidayo arrintaas sidee u aragtaa fikirkaaga halo asalaamu calaykum ha walaal hadda tv ga iska gaabi qadka taleefanka igala soco soo dhow calaykum asalaam waxaan kaa soocaya cabdullah ibraahim maxamed baa la yidhahda ma maqasaa si fiican hala ibraahim waa ku maqlaa aye qaadku waa marka ugu horeyso adiga horta waa aad iyo aad baan kuu salaamaya maadaama qaadka aad la tegaysid magarab hakow laftiga qaadku waa cunaa hadda hadalkaagii iyo wacyigelintaa ka weyday markaan daawadana aanaad ka daa iisoo baxday magarab
ما شاء الله إلهي كوسو هل كانت كود هل كانت كود كده وقفت إنجليز وكهات هل كانت كود ترعوة وحد فأبالك الله ربنا يا مقرب هذه هذه براينو أدوغنا ما أنت إلهي كلمة داس أتشكتها كوكو هنونيو أنت أنا أغهر إن شاء الله أيسا إبالك تاس تقرأ ود ود أكار سعينا الأسفل كوكو تغيرنا تمام هذه أد وإبراهيم وعبد واق ما أنت أيا يقدم بيسبو يوري ويجاس صعدة أيا إنه عبد واق ورياش هذا وصوت ردونا إبراهيم هذا هو كسر هذا نياقو مالك هذا هو طلوا كتير هذا كوي ما هذا بالك بالك قصينية إله سبحانه وتعالى وجوان هذاك وجوان كرتله وجوان رجني ما أباهن لبن الشيء لما أنا أرجع لما أنا مغلقف أنت جوان كاس قاطي وسكده كشل أي صمت هذا أوجد باب كوقف لنا جوان كاكوديرت ilaahayna tala saaratid fursadaha ugu fudud ama hababka technical aad isticmaali kartaan waxa kamida message ku xirmo saaxiibada hadaad u aragtid ugu telefoonkaaga oo dhan tuuriyo umarooji miss call kooda hadaan aad ku celin maanta soo dhacay iyo waa jimca weeyii kii wiilash lagu dhali jiray waxa soo dhana ka yeelin taftay kugu dhageeyeen waxa isku dayeen inay god kugu hayaan laakiin ka fako ilaahayna ku garab galo meel joogtaanba qubaqaadka ayaan leeyahay dhista dhulkiina ayaan leeyahay waa aniga iyo farsamo yaqaan Cabdi Samad waxaan idin kaga tageynaa intaan taqaan kala kulmi doono qubaqaadka wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh